kusoo dhawaada warbaahinta calansida soomali t v wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa wasiirka arrimaha dibadda soud africa ayaa ku dhawaaqday in lasoo qabto ra-ysul wasaaraha yahuudda islamarkaasina maxkamada dembiyada adduunka lasoo hortaago laguna qaaday xasuuqa oo ka geystay marinka kasa banaanbaxyo xoogan oo lagu dalbanayo in safaaradda la xiro isla markaasina hogaamiyaasha yahuudda maxkamada caalamiga ah lasoo saaro soud africa ayaa hadda ku doodaysa in ay garab taagan yihiin walaalahood reer falastiin wasiirka arrimaha dibadda haweenayda lagu magacaabo naliidi bandor ayaa sheegtay in la dedejiyo dacwadaha ka dhanka ah xasuuqa yahuudda islamarkaasina dacwad oogayaasha maxkamada caalamiga ah ee dembiyada adduunka in ay soo boobsiyaan -bu ama ay soo dadejiyaan sidii loo soo qaban lahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi maadaama dalkaasi uu jibiyay saddex ka mid ah qodobada caalamiga da ah islamarkaasina dalkii jibiyaa ama hogaankii jibiyaa maxkamadda la keeno saddexdaasi oo ay sheegtay in ay gebi ahaanba yahuudda jibiyeen xasuuqa <muchas> ka dhanka <muchas> ah ee shacabka iyo sidoo kale dagaalka bini'aadinimo caruurta halkaasi lagu laynaya ayay tihi marwada sood afrika u ah wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale dowladda koonfur afrika ayaa loogu booqay inay xirto safaaradda israa'iil weliba si deg deg ah tani waxay daba socotaa baaqii safiirka israa'iil ee koonfur afrika jimcihii lasoo dhaafay dib loogu yeedhay dhammaan diblomaasiyanta talaafiif horaantii toddobaadkaani ayagana ay ka soo qaateen koonfur afrika ayaa diblomaasiyadooda ka soo qaatay dalkaasi

يا حسوق قد كرر فلسطين وانا ان ان كو موجينا فيلدينا اي ان سي ام حزب اي ان سي وحان مانتا ما هلكاني كليهي لا بلا ابو نيلسون مانديلا الا مدخده حد جوقتا وحانو غرب هاي دد كرير فلسطين اي ييرهدين وحا باقه كو دراي مانديلا مانديلا او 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 ييهي مدخوينيي اوغو هوراي اي دلكاسي ديموقراطي لو دورتي وحا اون ييري ما انن ويديسن حب ودا تشي اه وحان انو عودسني ان سفارة يهودا دلكينا لغه waxaan rabnaa inaan macno dhab ah siinho waxa uu nansin mandela naga filayo inaan samayno weliba inaan isgarab istaagno walaalahayn falastiiniinta gumaysiga ku jiro ayuu yidhi maamulka midabta koorka ee toddobaatan iyo shantii sanno ee u dambaysa dagaal dabargoyn ahi ku waday dadka reer falastiin ayagoo xerxeraya duqaynaya islamarkaasina jirdilayay xataa noloshii bili-aadinimada ayay gacanta ku hayaan qarnigaan jiro lama aqbali karo in midabta koor iyo gumaysi uu ka sii jiro dunida iminka aan ku nool nahay si kastaba ha ahaatee reer koonfur afrika siyaasiyiintoodao idil iyo madaxweynahooda waxa ay ka soo horjeedaan xasuuqa laga geysanayo marinka kasa waxa ayna ku baaqayaan in gebi ahaanba madaxda hogaaminaysa dagaalka la soo taago maxkamadda caalamiga ah dhinaca kale musiibo ka dhacday xarunta caafimaadka ee alshifa ee gaza ayaa ka sii dartay maanta oo isniin ah iyadoo israa'iil ay sii wado duqaymaha ay ku hayso hareeraha oo ay ka go'doomisay dhinac kasta kana hortegayso in shidaal la siiyo cisbitaalkaasi maamulka isbitaalka ayaa sheegay in boqol meyd ah ay hadda ku dhimanayaan afafka hore ee isbitaalka halka daraasiin carruur ahne aan qaangaarin iyo bukaanada daryeelka deg deg ah e u baahan ay halkaasi u dhimanayaan koronto la'aan warbixintaani qof kasta oo muslin ah oo arkay illinta ayaa ka qubanaysa kadib markii muuqaalo laga soo duubay isbitaalka hortiisa oo dadkii korontola'aan ay ugu dhimanayaan maadaama isbitaalkii uu xirmay waa boqol qofood ayaa isbitaalka hortooda la soo dhigay ayaga oo aanan haysan daryeel halkaasi ayayna ku dhinteen waxa uu intaasi ku daray in ilaa laba boqol oo qoys ay haatan ku sugan yihiin agagaarka isbitaalka al-shifa oo aysan ka guuri karin maadaama halkaasi carruur iyo waayeelle u badan yihiin wasaaradda caafimaadka egasa ayaa ku dhawaaqday in dhimashadu ay aad u sii korortay ku-xigeenka xogayaha wasaaradda caafimaadka yuusuf ayaa xaqiijiyey tirada dhimashadu dad aad u fara badan oo aanan la tiri karin dadkaasi allah ayaa u maqan ducada muslimiinta ah inuu ilaahay u fuudeeyo islamarkaasina u gargaaro ayaan u rajaynayna fadlan dib u daaw wararkeenii hore eecalansida mdixisbullah waxay weerar xooggan ku qaaday ciidamada saadka ee yahuudda islamarkaasina xasuuqba'an ayay u geysatay kadib hogaanka xisbullah xasan nasrullah oo jimcihii mar kale ku baaqay in sahyuoniyada ay duqeyn xooggan la beegsan doonaan ururka xesbullah ee dalka lubnaan ayaa ku dhawaaqay inuu bartilmaameedsaday gooba ay isugu imaanayeen ciidamada israa'el ee ka baxsan xuduuda koofureed halka ciidamada qabsaday ay kaga jawaabeen duqeynta madaafiicda culculus ururka xesbullah ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan saadka iyo cagaf cagafyo ay leeyihiin oo ku sugnaa meel u dhow xerada dofef waxa ay sidoo kale sheegtay in ay bartilbaameysadeen xeryaha sariid iyo ciidamada lugta israa'el ee birkad risha iyo sadaxagalka al daahid al asi xisbullah lubnaan ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeymaha waqooyiga haifa shalomi iyo nahaariya dhowr gantaal oo ay kaga jawaabeen gumaadka iyo gardarada ay ka wadaan marinka kasas ahyuuniyadda dhinaca kale ciidamada yahuudda ayaa ku dhawaaqay bayaan ay soo saareen in shan iyo toban madfac laga soo riday lubnaan oo ku wajahan israa'el kuwaasi oo afar kamid ah la qabtay intii kalena halkaasi dukum daakum ay ka dhigeen ciidanka ayaa shaaca ka qaaday in tiro dad ahi oo rayid ahi ay ku dhaawacmeen weerar gantaalada lidka taangiyada ah kaas oo horseeday in baabuur a israa'el leedahay lagu dhufto meelo u dhow deegaanka dofef sideed boqol oo mitir u jirta xuduuda lubnaan maamulka ambalaasyada ee israa'el ayaa sheegtay in toban israa'iiliin ah ay ku dhaawacmeen gobolka sare ee xadka galile waxaana muuqaalo laga soo duubay ay muujinayaan baabuur ku gubanaya waddo u dhow meel bannaan ahi ciidamada yuhuudda ayaa ugu baaqay dadka degan magaalooyinka ku dhegan xuduuda lubnaan laga bilaabo raas nakoora ee galbeedka ilaa beeraha shibaa ee bari inay u dhowaadaan hoyga iyo qolalka dayr kale islamarkaasina ay ka gabadaan gantaalada ay soo tuurayaan ururka lubnaan لنا على لبنان وريها الجزيرة يا شيخ إسرائيل أي كجراء مدافع علوس أو أي لبكس دين أجار كمجال ذا يارون سيدو كلا دقين كلا أي لبكس دين مجالو بلدة يرميش أي لبنان مركل أي هي سدك تاجن حدود كوقي إسرائيل وحا أي طبعا كن أوقف أو دجنا <karrartay> lubnaan, day, qasa, aahi, aahi Koch, da, da ka rartay bulshooyinka ku dhaqan xuduuda lubnaan tan iyo markii uu bilowday dagaalka marinka kasa kordhinta ayaa sababtay dhimashada ugu yaraan lix askari iyo laba qof oo rayid ahi sida ay sheegeen ciidamada yuhuudda ee halkaasi ku sugan horaantii axaddii ciidamada yahuudda ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerareen koox dhaqdhaqaaq ahi oo qorshaynayay inay weerar ka soo qaadaan dhulka lubnaan diyaarad daroon ahi ayaa weerartay koox kale u dhow xadka lubnaan ayay warbixin ku sheegeen dhinaca kale kabiirka military ee al jaziira ayaa faahfaahiyey halka la kala marayo iyo guutooyinka aan weli kusoo biirin dagaalka yahuudda oo weli kayd u ah xamaas <muchas> khabiirka istaraatiijiyadda sarreeya guud faysal al duwariya ayaa sheegay in toddobaatan bercenti wadarta guud ee ciidamada guutada alqasam garabka military ee dhadhaqaaqa iska caabinta islaamiga xamaas ay si buuxdo ama qayb ahaan ugu howlan yihiin inay ka hortagaan ciidanka qabsaday oo gudaha u galay dhowr goobood oo ku yaalla marinka kasa al duwari ayaa falaqayntiisa militaria aljasiira ku faafiyey in ciidamada duqaynta ka fuliyey magaalada gasa aysan weli ka qayb qaadan dagaalka isagoo ula jeeday guutooyinka shujaaciya iyo altufax oo ka mid ah guutooyinka kaydka ah ee alqasam guutooyina aan weli gelin dagaalka dhulka ayaa waxaa barbar socda guutooyinka tal al, al saatar iyo guutooyinka aljabeliya albaled khabiirka military waxa uu tilmaamay in guutooyinka shujaaciya iyo al tufax ay mas-uul ka ahaayeen soo qabashada askarigii sare ee israa'el laguna magacaabi jiray shaul haaruun oo duulaanka gardarada ah ku qaaday kasa sanadkii laba kunfari tobankii iyagoo si adag ugu horyimid guutada golani oo ah guutada goobaad ee ciidanka qabsaday marinka kasa al duwaari waxa uu akhrintiisa hore ku nuunuuxsaday in ciidamada alqasam iyo kooxaha kale ee wax iskacaabinta ee gasa ay weli yihiin kuwa isku xidhan oo si cajiib ahi u gudanaya doorkooda kadib shan iyo toban maalmood oo dagaal dhulka ahi oo ay israa'iil ku qaadaysay inkasta oo uu dagaalkaasi burbur iyo xanuun ba-an u geystay dadka shacabka ahi si kastaba ha ahaatee khabiirkaani waxa uu leeyahay weli waxaa sii jiro guutooyin aan weli dagaalka soo galin oo kayd ahi marka xaaladda ay gaarto meel halis ahi guutooyinkaasi ayaa dhulka ka soo foocaya isla markaasina gebi ahaanba waxa ay doonayaan ciidamadii lugta ahaa ee ku soo duulay marinka kasa inay halkaasi ku jajabsadaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka